wadada oo raacsiin waa go'an tahay, bari waa go'an tahay. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha nool ku iibisa sahilada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka hadleen saameynta fatahada webiga Shabeelle ay ku yeesheen ganacsigooda, iyagoona tilmaamay inay yaraadeen xoolihii ka iman jiray gobolada dalka qaybtood sababo la xiriira qayb ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada Jowhar oo hadda ay jireen biyaha fatahada webiga Shabeelle, taasina ay ku sheegeen inay sababtay in ay yaraadaan xoolaha la keeno suuqyada magaalada Jowhar, kuwaasoo iyagana loo dhoofin jiray wadamo uu ka mid yahay dalka Sacuudi Carabiya. Haddii aad ganacsiga waa ku yar yahay, xoolahaba waxay saas ugu sarro kaceen. Ganacsiga ku yar afarta gees meeri ka haynin malaha. Laamigii oo maxaan kuu sheegaa Buulburta u baxay oo Jowhar ka baxay waa go'an yahay. Wadada oo raacsiin waa go'an tahay, bari waa go'an tahay. Ninkii ayaa hadda webiga Shabeelle inuu fasaad ka sameeyey laga cabsi qabaa. Qaarkood hadda fasaad ayaa ka baxay webiga Shabeelle, qaarkoodna laakiin hadda ka hortag oo halkaasi biyaha laga sii sameynayo ayaa ka socda magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.